السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولالهي أن أدي آتك وجعلها ما شاء الله وايد سلامي سلام كل إلاب أصحابتي إذا شرفت له وحيرا ما شاء الله دمانتين أدبا لديكم هذا علنا يا سيدة وناكسنا دي لحريرتان سيدة وناكسنا دي دير قلسان يا سيدة وناكسنا دي مرول بيقر بتاقنتين ولالهي أدي آتبا دمها تمتهين وحاذن لاي هاي وايد جعل هاي سكل إلا وايد جعل هاي ما شاء الله تيد كلاتو حربا عاونا إذن شرحو روغي روغي متوليل كهاسي سكيس إنا سفيا عندي توسيو كان وافر إيجيجا روغان واتقاني متوليل كان واتقاني لكن فر إيجا إذن كو عصب ما شاء الله أوكي فر إيجان وإذن كو صوبيري لب مالهان مركو حاذن لاي هاولا لهي إيجان آدي آتكو جعل ما شاء الله سو دوادا قلبي فرن إيجا عم فرن إيجو سو دوادا واكنا وما الماس بورك اسك سو جفته لكن محايد الله يهي هدي اد يغو عصب تاي سبسكرايب سار قام باليل كفورو سي وحوال بو عصب او سو آن سو وضو اد اوغي هشد ما شاء الله سو دبادا روغي اغانيغا سيسكي سواكنا روغ او انيغ اي سي يالي واي روغان واتقانينا او مالينايا ان بدن نوا عربتين بيدن كو عصبو لكن سهوري سا ادن كوغو شيغا فاديغا ادن كو عصب لب مالا فاديغا نوا سو دوينينا وانا اسلا اركينا وما الماس فاشون كيدو وقرح بدن يا سمان ما شاء الله هاي ذن لي هاي دو خيغة واسك عجيب مركا واكاسا انا فادي دا دير او يا مجعلي واكنا كان ايان كهلي سانو نويلا سانو كلي انا ويلا قرح بدن يا هاي ما شاء الله مركا ولا لي هيغة وحا اصو قلي فادي غماهان وحا روا انا اذن تسيو روغي سيدي ويالان انا اسلفهنو اي سيسكودا waxaan rawaa inaan tuso roog seyskooda roog roogana ka weyn roog aniga iyalo u jeedin kaas kaleeto waa seys macquul ah laakiin badana waxa la dhigan kara jiifka fadhiga mal dhigan karo kii hore aniga fadhiga jiifka iyale wax yar uu ka weyn yahay laakiin sa dib malahan hadana uu qurux badan yahay wax qurux badan way fiican tahay ma sha Allah ha idin leey walaalahayga soo dhawaada qalbi furan gacan furan ku soo dhawaada teeda kale markii hore waxa idin leey walaalahay gabar asxaabta kamid ah oo walaashin ayaa waxa aad iyo aad uga xanuunsan eedadeed ay aad iyo aad u jeceshahay eedada sariir ayay ku aruurtay waxay tiri waxaan rabaa inaan ii weydiisid duco fara badan inay igu soo duceeyaan asxaabtaada oo almas marka walaashin waxaan rabnaa inaan eedadeed ugu duceyno maamada sakaraad weeyaan sariir bay ku aruursatay marka teeda ii teena way siman tahay inaan u duceyno si qalbi ahaan ugu duceyno waxa waaye dhowrki qof qof wax laga aqbalay inuu ugu jiraa laga yaaba inkastoo ilaahay adoomiisa isku mid yihiin marka aan wada duceyno walaalahayga sharaftana inaan u duceyna fiican waxaan leenaa eedadaas ilaahay caafimaad taamaha siiyo ilaahay caafimaadkeeda ha u soo celiyo sariir bay ku aruursatay waana tabcaan weeyaan bay dhahday marka waxaan ilaahay asxaabey aan u soo wada duceyna maamadaas inuu caafimaad taam ilaahay siiyo caafimaad degdegna oo ilaahay siiyo culayskaas familkeeda haysto inuu ilaahay ka dulqaado marka waxaan leenahay maamadaas ilaahay caafiyo caafimaad qeyr qaba caafimaad taama ilaahay oga baryayaa insha allah walaalahayga idinkana iigu soo duceeya gabadha asxaabtayda kamid tahay way ila soo wadaagtay wixii tir walaalay maadaama dad badan kugu xiran yihiin waxaan rabnaa ducaan u baahanahay marka walaalkaada wuxuu kaaga baahan yahay walaal garab istaaga ma sha Allah maadaama ducaan ay tahay waxaan nooga baahan tahay ilaahay ha u aqbalo ducadeena walaashayn waxaan leenaa insha Allah ilaahay wuu naga aqbali doonaa ducadaas ilaahay wuu naga aqbali doonaa insha Allah waana u soo wada duceyneena maamadaas eedada waa wada eedadeena anaga dhan bay eedano tahay waalidkeena waaye maama Soomaali oo dhan anaga waalid ayeeno tahay ma sha Allah intii muslimno dhan inta dhiban ilaahay dhibka ka kor qaado intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto hooyooyinkeena ilaahay intii hooyooyinkooda nooshahay cimri dheer iyo cibaadasna ilaahay ha noo siiyo intii hooyooyinkooda dhimatana ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waalid oo dhan marka walaalahayga aan u soo duceyna si jimla aan u soo duceyna insha Allah si kal iyo laab qalbi furan oo wanaagsan aan isku soo duceyno ka soo qaad in adiga laga jiran yahay maamadaas waa maamadeena waa hooyo Soomaaliyeed anaga hooyadeen camal waaye okay abaayo insha Allah way iga gudoonta u maleynaya sorry madama aan kala soo daahay dad badan oo i xanaaqsan oo iga qabanin maxalada telefoonka qabanna way jiraan mashquul adoon waaye walaalayaal iska raali hada xumaan ma jiro marka walaalahay waa kana roogi intaas way seeskiisa halaas horena waa ka weyn yahay kayga ka weyn halaan dambana kana ka weyn waa u jeedin seeska ina isku fahanno Soomaaliyeen sabirkan waa ku aragteen seeskiisan waaye laakiin muhiimadda waxa waaye roogi muxuu yahay quality-giisa muxuu yahay roog waa roog aad iyo aad u macaan
waa roog dhulka qabanaya maasha allah waa roog dhaqitaankiisa loo bogay roogan roog laisku soo gaaraya maahan roogan hadda saddex xabo bisaa ka hartay haddaa runta idin sheego saddex xabo xabad horta maamaa iska lahaa laba xabaa ka hartay waana kalarkan waayo kalarkan aan usoo badiyey dadka kanaa brown brown yuris gelinlaaya markii la kortaagan yahay saasuuna mutulaal mutulaal u yahay isha wax quruxsan ay jeceshahay maasha allah marka hata hadii fadhiga aa haysatid halahan macaan anada saanu fuul ku yahay fadhigan intaanu bisaan uu fuul ku yahay meeshaan miis ahaanta u maleysidoo dabada dambana samiicada ku xiran spiikarayaala ku xiran saas waaye marka ujeedin meesha madaxa korna spiikara uga xiran meeshaan miis ahaanna waxbaa loo saaran karaa laakiin remotkii lagu controlay iyo wixii dhanac dhinac uga dhejisan dhinac kalena waxaa waaye miis iyo spiikar uu isku yahay dhinacaas kalena wuu uga dhegan yahay laba spiikar ku leeyahay maasha allah marka ilaahayna oo calfaan leenahay waa arkaysiin walaalahayga rooga intaanu leegay marka fadhigan camal hata halaha hadda haystid mise inta qadada oo kaleeto waa loogu talagala waa dhigan kartaa laba xabo isku eega camal haddaa qaadatid waa dhigan kartaa midna fadhiga haaf ahaan midna baalkii waxaa fashion a maalmahan rooga haafka ah ani ahaan iyo guri hagaajis hadee noqoto uma almaas haddii la yidhaho aniga waa yaa marka ani waxaan jeclahay wax inuu haafhaaf yahay rooga markuu weyn yahay ma xamaali kartid ma qaadi kartid waxaa ku daadanayo mashquulkiisa fara badan gurigaad hadduu mutuleel qurux badan leeyahay waa uu kuugu quruxsan yahay kan mutuleelka rooga mutuleel mutuleelka ee maasha allah inaba caadi maahan marka kolley aniga waan ka helay ma fahanteen wuuna ii yaalay waa ogeedeen tribka hore hadda kahor aan keeni jiray xabadkii kala booday wax walba isla jeclaa la dhaha ma fahanteen isku roon maruqata horaa loo dhahay marka walaalahayga waxaan idin leeyahay gabdhihii roogii weydiinayay sayse roog waxaan usoo kor saaray waa kana aniga waan qaadanaya kuwaa sababu midka hore gurigan gashtay qolka jiifkana waa dhigan kartaa fadhi haddii aa rabtid inaa fuul dhigatid marka kan jiifkaa dhiganaysa sarta gadaasheedaa dhiganaysaa xaajiga u dhigay ma fahanta xaajiga kala garan waa inuu badda joogo iyo inuu sarirtiisa joogo ma fahanta xaajiyaasha indadaraarin dar ha lagu rido marka walaalahayga aan aad iyo aad ku jeclahay waa ujeediin maasha allah inaba horta caadi ma ahan markii la dhaho taabasho ahaan waa wax jilacsan adi aad la laabanaysid waa wax sidaa rabta aa u dhaqanaysid wallahi lacadiib naagta ayaa dhaqdo kii ani aan qaatay wax ka fiicanna malahan ilaa hadda wax iska bedela malahan sidiisi waaye markay biyaha ku daataan ma aragta way ka ordaayeen kumaistaayeen isla markii aa ka tirtiri kartaa wixii ku daato waana wax jilacsan oo sidii maramara camal e waaye iskulaabkiisa iyo wixiisa dhanna inaba caadima laakiin sayskiisa muhiimadda waxay ahayd sayska qualitygiis anaa idinka hubo laakiin idinka sayska isla fiiriya waa kaasaa sayskiisa fadhi markii la dhaho guriga marataa inuu kuu qurux badnaado fadhi yaroo macaan oo a kala degan oo aa i eh aad dhiganaysiin ma fahanteen haddii qada ee ku taalana qadada aad dhiganaysaa korkiisa aa kor saaranaysaa intana waa kana ujeedeen caawa walaalyaalo ani ma aqaan naftirkay maalmahan afkeygii ma aragteen nabro leeba nabro afka nabro iga soo baxaayo marka hadalka waa xoog iyo shancad hadal lagu keena inuu yahay waa fahansantihiin marka waxaa la ruux ilkara dheer hadduu dhimanaya hataa inuu qus lahay loo maleya ma fahanteen marka carabka dhinacaa laiga qabanaa mar walbo xanuunkiisa maalin hore gaaska kugusoo afuufaaya faruraha ay dhaheen ma aqaani laakiin haddana sheekadan sheeko ka weyn waa vitamin anam iyo heese allahu aclam marka aan suu soo duceyna xaggii xaggaba walaalahayga waxaan idin lahay videoga hala sheegarayo hal isla shaqeeyo commentiga wanaagsan waa ku sadaqo mar walbo waan ku leeyahay wax walbo wanaagsan eray walbo wanaagsan oo ku hadashid waa sadaqo xag rabbi lagaaga qoraayo haddii wax xun aa ku hadashidna dee waa ujeeda maxaa dhihi jira waa la isxisaabinaya maalintii yowmilqiyaamo marka walaalahayga aniga aad iyo aad baan idin jeclahay si kaliilaa baan idin jeclahay mar walba waxaan jeclahay wixii ani aan ka helo dooqayga mise wixii indhahayga ah in aan maxaa dhihi jiray idinla soo wadaago waxaan leeyahay gabar allaa gabadhii aroosanayso way dhihi kartaa ilaa adeeg dhib malahan yaa waxaan ka helo mise waxaan waa la soo habeyn karaa marka waa ujeedaan inaba horta caadi maahan mafahantay fadhigan qur-aana ku shidanay jibi degan waa fariisanayaan ku dhahaa aayarko jaajarkan asaa kuu jaaj garaynaayo yaa afaanahan saanaba yurub ku tagaan mafahanteen yurub waxaan arkaya bahalo sariir marna laga dhigayo marna la fitigidinayo marna lasoo fitigidinayo marka ani waxaanba taaganaya kanaan ku jaaj garaysanaa kanaan wax walba ka dhageysanaya marka kaftan waaye maxaan kafta maahay afkaaba dhinac laiga dhegan yahay walaalayaal isoo duceeye maasha allahdan habadataa in leeyahay maasha allah maasha allah waa ujeediin marka rooga saan waaye gabdhihii i weydiinaaye gabdhihii ka heleen kasoo qeyb gal haddii aad ka heshay dooqa waa cajib dooqaaday ku xiran tahay laakiin rooga sidaana u yaala seeskiina saan waaye wuu qurux badan horta fadhiga haddii hadda kan keligiis laga qaada rooga hoose fadhigiisa inaba caadi maha maadaama aniga
dhuunta waa moqtobay dhib badan tahay marka dhinaca dhuunta laga hay maarta mise afka laga galo ma fufuraarsan kartid maalmahan dhan xumaan maa waxaa idinkugu soo duubi waayey waa la isku dhegan yahan kula maalmaha roo ka bogsood haddana waa laigu soo laabtay kolley allaahu waclam ilaahay baa og wuxuu yahay waa u jeedaan walaalahayga sharaftana aad iyo aad ku jeclaan insha allah waxyaala badan iyo fadhiga sii loo hagaajiyey iyo boorka inaan iska jafaan idin soo wadaa ya marka waxyaala badan waa idin soo wadaa filimaan dhiirigelin ahna waa la idin soo wadaa marka waxaan idin leeyahay uday madarnaanin channelka waa channelkiini waa channelka ummadda waa channelkeena marka waxaan idin leeyahay likto commentiga wanaagsan intaba idinka idinka sugaa iyo dhiirigelintiini hala ii sheegaraa idin leeyahay waana codsi ka socoto qalbigayga ku socoto qalbigiina waxaan idin leeyahay subscribe-ka cusub subscribe-ka hore intaba iisii jooga iigu waara nolol iyo barwaaqa idin rajaynayaa aakharna jannatul firdowsa idinkaga rajaynaa insha allah waxaan jeclahay aniga inaan idinku kalsoonahay mar walba sida ii garabtaagantihiin mar walbana waxaad ogaataan inaad mahadweyn agtayda ku leedihiin insha allah walaalahayga soo dhawaada qalbi furan gacmo furan kusoo dhawaada waxaa idin leeyahay umma almaas waxay idin leedahay roogaas waxyaraa ka haray waxba quman kama harin hadhow gabdha ay weydiin doona marka waxaa idin leeyahay hadaba soo dhawaada.